waxaa la yidhaahaa maxamed xasan axmed millesan karan jibitkii generationka baan lahay. Waxaan wax ku bartay jabuuti, waxaan bakaloreya ku qaatay liseega jabuuti. Markii dambe waxaan u baxay dhulka waddanka Faransiiska oo ku soo qaatay matrice d'anglais iyo licence de science de l'éducation. Markaa dabadeed waxaan ku soo noqday jabuuti, waxaan noqday prof d'anglais CS de Tadjoura. Waa ka shaqeeyey, dabadeedna waxaan tagay waxaa la geeyey CS de Boulaouse oon ilaa iyo 1980 aan ka dhigay. Dabadeedna CS d'Ambouli markii la furayey ayaa la geeyey ilaa 1983 la cayinay directeur de l'école normale. Halkaasoo ma ogtahay yacnii lix sanadood aan joogay, yacni 600 macalin baan waxbaray. Marka waxaan odhan karaa waa yacni periodka igu wanaagsanaa xagga kareerkayga macalimiinta, waa waxa mugtahay tababarkooga. Markii dambe waxaan tagay France madana ku noqdo inspecteur de l'éducation nationale, yaa soo noqday premier degree et second degree. Markaan dibuut ku soo noqday waxaan noqday chef de service de second degree oo secondaireka ayaan maamulayay. Markaa dabadeed waxaan noqday conseiller technique, maxay dhahaa, ministerka educationga. Dabadeedna waxaan galay retreat. Markaa wallaahi waxaan ku leeyahay independancesku waxa weeyaan processis dheer buu ahaa. Wuxuu ka bilaabmay qarnigii hore, maxay dhahaa, muwaatiyadiisa ayuu ka bilaabmay. Xarakaadku waxay ku xidhnayeen inta badan xitaa Afrika oo dhan, saasay iska ahayd. Markii dagaaladii labaad laga soo noqday, dowladihii moogtahay gumaysanaysay ayaa moogtahay kolba moogtahay adaptation samaysay. Markaa jabuuti waxaa Faransiiska hadda xukumayay, markaa wuxuu sameeyey waxaa la yidhaha loi cadre, dadkiiba loo ogolaaday inay ka qayb galaan moogtahay maxay dhahaa ay conseil territorial noqdaan, conseil territorial ay noqdaan oo ka qayb galaan yacni siyaasadda, walow ay iska ahayd wax shay iska limiteya. Markaa waxaa jiray dhaqdhaqaaq, buu iska jiray dhaqdhaqaaq, wuxuu u badnaa inta badan xagga sandikaga oo Afrika oo dhan. Mankaa moogtahay Axmed Sokoture, Modibo Keita waxay wada hayeen moogtahay sandikalis, Cabdiraxmaan Candhoole sandikalis buu ahaa. Markaa sandikada ayaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqu oo ilaa xitaa maxaa Maxamed Xarbi Qudheysu sandikaalis buu ahaa. Markaa markii siyaasiyiintii ugu firfircoonaa waaga, deba Maxamed Xarbi baa kamid ahaa. Waxaa kamid ah baalka magaciisi aan kuu sheegay imika Candhoole, waxaa Cabdiraxmaan Gabood iyo moogtahay iyo de Xasan Guleed baa moogtahay, walow ay kala sarsareeyeen. Markaa waxay sameeyeen Xasan Guleeyo wuxuu sameeyey xisbi siyaasi ah oo la yidhaha Diest. Diestku waxa weeyaan ana défense des intérêts sociaux du territoire, défense des intérêts socio économiques du territoire ayuu ahaa. Oo Xaji Kaamil baa waa vice président, Maxamed Xarbina xisbi iska lahaa. Markaa dee labaa waxay laba moogta maxay dhahaa laba mowquf oo kala yar duwan baahayeen. Oo Xasan Guleed wuxuu oran jiray anigu waan jecel xumadda xoriyadda, laakiin dee Maxamed Xarbina wuxuu moogtay arrimihii Soomaaliya ka socday, wuxuu ayuu inta badan ayuu isku xiribay. Markaa lama oran karo kan baa iyo caynkaasi iyo kan baa caynkaasi ah. Midi wuu halgamay dee caynkaasi, Maxamed dee wakaas uu hore u dhintay uu ka tagay adduunyada. Xasan Guleed baa haray, Xasan Guleed baa markaa qaaday dee
maxayda in halginki laakiin waxa la sameeyay parti movement populaire PMP jeeray dadkii kan maya parti movement populaire kasi dad dalyeer badan ba soo gashay oo moogtay militeeshay ila moogtay maxayda oo dagaal maxayda ila moogtay ahayna in organisation maxaa magacisi een mudaharaadkii 1960 PMP la organisay waxaa ka mid ahaa Muuse Axmed Idriis Xasan Guuridna oo ku iyo ay ku jireen iyo rag badan waxa la sameeyay committee de coordination oo dhanka xaggan afarta yaa laga soo gaabay afarta Union Democratique Afar waxa ku jiray de Sheekho Axmediini yaa ku jiray Orbiso Galito yaa ku jiray markaa committee de coordination kaas afarta iyo Soomaalida yaa isku xireysay marka dhexe u dhacday waa la iska garanayaa referendumkii waa kii dhacay referendumkii waa kii leeyahay waa waxay heshay moogta maxaa weydii baa heshay marka taa wax mid baan ka warnayaa waxa weeyaan referendumida ku sameeyay gaalku Jabuuti ama kii 1980 ama kan 1960 maxaa la dhinay mars 1960 waxa ay referendumyo ay isagu ayagu maamulaan oo natiijadana ay iyagu moogta maxaa la ay sheegan ay deeb ay marka in ma ahayn wax moogtay dad moogtay maxaa la dibada ka yimid oo moogtay meesha shiru commission de controle ay ka sii oo yada ka timid ama ay ka sii midii iyagu baa wax basmayni marka baa loo riyo waxa baa iyo waxa saa dhacay waa la diga helay marka senkan tweetki waxa hayd aan ku soo noqday senkan tweetki waxa la leeyay waxa la sameeyay waxa ahaa magacis waxa loo diray referendum constitutionnel oo de Gaulle yaa sameeyay moogtay constitution jidida ay u sameeyay moogtay territoire du Tremerki iyo waddankii kale marka 1950 waxa la yiri en we are no marka waa de natiijadii waxa la yiri xarbidu waxa no waxa la yiri waxa heshay wiidi marka mushkiladda weyn halka ka timid waa de ninka historiyanku inay ka fikiraan ay tahay wax weyn kuwii wiida iyo Faransiiska ee Afrikadaas xurriyad bal waxa la siiyay xurriyad oo community iyo waxa la yiri aan ka siyaad xurriyad bal si Djibouti oo leey waxa wiidi baashe waxa Djibouti kuma yelin kuma iskin bad dib u soo noqotay taas waa ani waa wajib waa qashad moqtay yani ajeeb weey marka maxamud marka dookii ka tagay wadanka isagu waa ki tagay qaahira oo kasoo noqday marka wuxuu qaahira marka ka yimid waxa diyaaradiisii wakiil la waayay marka walaal dadku aad buu halgamay baa siyaasadda oo xitaa gaalku waxay sugayeen in banderol lagu soo dhaweeyo de Gaulle yaani wiya kula gacani ismo bif de Gaulle aan ka siyaad dadkii banderol ka siteen ay la soo baxay de Gaulle soo maray boulevardka waxa la nufuran Notre Dame dance مخابرات كي فرانسيسكو تاك تا مو فيلم باي وعمودي ان دال سو دوينيو وها كو ري باي جنرال بيوت مينستر كاي ماركا استعمارات كاد دوم تومكا جنرال بيوت باي يدو او خدي نكو وناكسين نكو ونبدو ان كاسيا تي ولا بيني وها بي نوت ان فور نوت ان ديبندنس اي لا اندسكي ماركا دي واز دي سي ودا وانا غرينا دي واحد كا دي دسك لا قبطي وتيلا سميه بودريركي dadka lagu xiray pudriyeerka ee moqtay qaar badan la masaafiray waxa loo wixii boor ka shaqeynayay Soomaali hayd laga qaaray wadanka dibadda la geeyay ala aad wakii ka tagay marka wadanka ay ka sii 68 kii bay timid 68 kii wakii la bedelay magaca wadanka waxa loo bixiyay territoire français des affaires et des visas dabadeed waxa dhacday in PMP di la mamnuuco waa dissolution lagu sii PMP di wala wala mamnuucay maxaa dhacay waxa dhacay markaas in Xasan Guuleed iyo iskaga tago meeshii Xasan Guuleed 70 dabadeed ay u sameeyaya xisbi la yiraahdo Union Populaire Africaine xisbiga ay u sameeyaan 70 waxa soo raaciya marka dambe diini oo wata isna xisbi la yiraahdo LAO League pour l'Action et l'Ordre isaga soo raaciya marka wuxuu noqonayaa xisbigaasi LPA dabadeed
63kii ICP diba soo raacsa wa markay gobolnimadu khalas ay soo bislaatay ay ICP di muun baadon iga baxna baalkii in Idris Faarax Abane raxmo iyo maxada in ya Abdul Shuruuc ay ku jiray magaalada marka LBI soo marka de markay LBI saa u noqotay wakiil de gobolnimadonki waxay yeelatay quwad weyn oo laga soo noqon kareen oo marka waxay imaneysa in waxay lahayd commission waxa ka socota in oo yada ya imaneysa Sankeyski halkan Sankeyski Sankeyski muyan marka khalas buu noqday processki irreversible marka waxa dawladdi Faransiisku waxay tiri waan moqtay waan wadankan moqtay mustaqbalkiisa wala seenya xurriyadda socankaasiyo ka dhigtay in possible noqdo teemkaas waa in isaga weeyo iyteega weyn ee Djibouti dirtay waxaan xisaabiyo inta badan maxay isku in confusione qua yaani imka marka soo qaatay LBA break waxa waa EPA-gi hadana LBA hadana muqtiyaa eri waxa marka dambe waa ka dhex soo galaysa wad hada kad marsan jinef RBB-di oo iyaduna xisaabtii oo isku keentay marka unitygaasi waya waxa wadanka muuqti hadii goor ee badbaadisi unitygaas ma lagu dadaala oo wuxuu oranayaa ninka gaalkii wuxuu oranayaa niba orodri maxay raa duurada badan iyo mad badan waxay ku baabeen ma aha dagaal laga soo qaaday dibadda ee waxay ku baabeen maslaxadooda ay garan waayeen maxada gobolnimadeena hadii aan la xasuusan dadkii moqtay ee deelamo shay karay badan yihiin dadkii u halgamay ee ku dhin u dhintay ee mid qarna ay maanta ay magtay ay nagoosayaan aha xusuus loo sameeyo oo hadii go'd inaan la iloobin inaan baashan saal ku iman garaysa in 27 juin inay tahay consecration ala processus ka soo bilaabmay ee moqtay deegaan geer mundiyalki ngraysa oo sacrifice badan laha oo rafiyo iyo taabiyaan dadku ma taabani bayna koobde aanu Franciski waxaan jiray marka Allah musalla waxaan jiray abtii in waxaan ku jiray class de premier koobde marka waxaan qof dadkiina maamulay wallahi ina garin waxaan moqtay halkan karteset diga bulu ay tahay halka kartesetka ya lagu shiri jiray waxa loo dhibi jiray in saada ranjiga oo loo dhigay oo saada ranjiga wiyan ku sameey jirna gidaarada ama ay kasi ya ya abdullahi kabta kamida wa kasi wa ya aydi qulay soo ku jiray bay ha aydi marka in aanu diwaan xasanay mid dad fiir la leeyo dad fiir laga oo kubrefi habanki lixda baqrib weyn xafada ku yitaayd marka ya markuu ku soo barjay xafadaha soo orday oo xafadii soo tagay marka meesha waxa jirtay repression way ba jirtay oo la dul saaray iyo pudriyarkii dadkii lagu xireenay aygaasi marka meesha mustamar wuxuu ahaa khabiita muqtay mustamaradu waa kala duwan koode adu qaar baday labo oran kara mustamar baa wanaagsan laakiin kani wuxuu ahaa khabiit baa marka dowlado kale oo wadanno kale oo afrikaan ah iyagu dariiqii kale mareen waxay qaateen loot army oo sida mudqana Angola, Mozambique ee halaan ee magacaytani ee amilkaar kabaral diiday Guinea Bissau marka inagu wax qaadna dariiqada Pacifica ee dariiqada Pacifica alxamdulillah wana ay la bardo ifo kamem reconnaître le soutien de la Somalie la Somalie a soutenu l'indépendance notre marche vers l'indépendance ça personne ne peut le lier waxaa la lagu dilay inta badan waxa loo dilay wadanka waxa qaadanaya Soomaaliya iyo Ethiopia isku leenaysa maxaysa tabaya markii dambeeyay markii Mangistay ay meesha u yimid 1914 wakiil deklaratsiyon isbuu waxa la waranagu aan ugu maqxaba ka badayna meesha ee Soomaalidu qodob ay nala doonay xurriyadda oo aan ka sii ee Soomaalidu dadaal weyn bay sameeyeen waxay waajib nagu tahay inaan xasuusano raggii xurriyadan keenay
وكمد ها حسن قولد ابتدون وكا بريزان كان نقضيك قدن كا يو احمد ديني احمد يو محالا شيخو يو محامد عيسي ادين سفارة عباني مهم بهدون ان عمر كامل ورسما رقا صوردن اوها هالبورياشي البعيدة واللي يلو ذكرن قواد الهي ونور حسدتك عام الهي ونحر الصياء الهي ونحر الصياء. هيجنياشن أنيقو محمد حسين هراب أيان هاي واحد كوجري دليرتي هيجنياشا وحبري يأكل كده ما النقطة إذا ماذا من تريه كد كده في لي تراك كبدا سيجوان سوان ديسات وكا أيان إذا ما لورينجري بي مي بالورينجري إذا كي ورتبع نسيت تراك كبدا أيام كنت أبرنين واحد فرنسيسكا يعني تبري كديب دم اللي تريبا نوعنا إذا هو واحد كجري تطبيع تطبيعات كي إلى دم الأفر دم الكات كي يعني درمريجا أيام كجري لأن يرتا يمك واحد على هنا هاي لكن ما تقولنه وقت في عم بدأ ستين مركا واحد نجعل له هاي إن أدماري تي وضن كأدوش قيسين ومل في عن الجرسيسين الحمد لله رب العالمين وحن ما حد نقيا إلهي سو جرسيي أنا هو تطبيق الدوات اللي يسدد يوتيوب جرا أو ما أنت أنا شني اللي حد جرا إلى يسوع جرسية أيام كم هن قديا شني أفرض كورها أنا هو جوجا أو كقاب قليا أو عاف ما القوا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أقول عبد علي اللوحة حسين نمر تيجي قبلني بدونكي بحنا هجر هنا على سبيح هي جناها على سبيح بنا هين هالكابن هالجك كقيب قال لي ده بديد وحنا نوصل بدي بركة عالم خصول دواتي عينا كيان النقري حركوا بدنا النقري هالكابن كتب بركة خصة مني رجع عدا فرنسيس كان تبري يد بديد تفيلي جو ريا وان كقيب قال لي سيف عنا ود بيني أو شو ساس الله صو وأنا مري وحي دد إن دي مارتي سو هالجبيد إن تنا الله ونحرسته واحد ضبنا إنه يساو إلى شدان هلق كان درب صومر الحمد لله وحن جونا شن يعفرتك سند جورها من جونا الله أنا جرسي بام هاد عليه وحي نقد ضبنا إنه يساو إلى شدان يود في لي أنا يوصو هالجبان لا مسل على محمد ين رجالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إنكستون أقصون نحينا أحد بوريني واتكيب بصوب دي روح با أني غاي ديري إفكار روح جوغا كولومبو كو استريحاي كل أمبي أنفاقيغا معن إليغا السراني اختيار كولومبي هلن أميها كلي عسيبا وحيليهن أرمي إي حوغي عنقنا عربا سيدي أورت النورارا أنغانا أوروبا سيدي أورت النوراتا واجي إفتي ما بكم با لنغا أساي بلقاب سو أغا أديو سيدي أريغا وياني أيضا إيسا خدو داما إنن كنو أفريكا دن إلهو محا لغا أبوري الله يو ألهوم يا محاد إنت أغيشي الله يو أودي يا محاد ألدو قديدي أمدا ضيبو محا لغو كالا أمدا دن إيبو محا لغو كالا إحدي إنجريس رقول لا ييبن إذي إلا ويني أحمد قري أنون كيشرين إهل هواياني أمار نواد غدا أبتين أبتين الله قداي سيد في أبدون سيغا نعبا آخر وتبيه وكوي عدولنا أجلي علن كان أوجي عيا شيخ بشير بيدرار أدا حدا بويل محمود سيدي لو أرجومي أموس لغا قدي إمام إسمان باكو مقر أولو لهني أبلي بي أقول أن رقيكما أتاقي أبلي بي أقول أن رقيكما أتاقي أديك ما يستخدا إنك كفلوض أحدي بشي مارسيو غري اسمنتي أدان كوابري مركو نو أدي مشيخو وكوين تي أروريين إذا كبحشين دي وكوي أوارا حنطوبي أقبل آنر دي وكوي أرداء أودانيو فري أوارا دي وكوي أغيب كي غريو كي أرري من لادي وكوي حبلها أغب ديليو آميني يلولي وكوي عم حار إيا الدقاد ومن قبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد أيوب نهارك ها محا يميقع يعني قدي ولا يقرر يا شعب كجيبوتي سوماليها تعفرها هاتي مقعي قوى حمود دابلي هو دي عسوبه يقررنين محانو شيقا يا مقعي حمود دابلي محان قلي وحق قلي يا محان كلا هاي ساني أفرطن صندوق دلان دي باندانس يان جوقنا وإله مهدي سويقون نقرسيي وإنا كوعدنا فرحة دي سنة وإنا نقعيار نويان عن دي باندانس محمد هدان كوشيقو إمي هدي دين نينكو وحو كشكايا وحو مغلي يوحو أركي بو كشكينا يا فرصة أنا وحا مغلي يا يوحا جوقي يان كشكينا دينا إن بدلنا دينا دينا داسكا الردة فرصة أنا وحا مغلان واي رأي
xurriyadda jabuuti waxa a u yiri oo talaabsaday waa maxamuud xarbi maalinta baasaroon buu ku khudbadeenayna dirotabaaga ilaa iminka wuu jiraa dushiisa an waa yiraayo waxaan gali karsadee ciddadayba la gelayo waa jooga laakiin magac ciise unbaan xasuusanayay ilaa inta weynaado maalintaasna khudbadaha in badan buu ku hadlay isagana afar oo la jooga waxaa la joogay dad turkisira iyo la joogay magacooda ka mid aha cali cuduna wuu joogay cali carfna wuu la joogay dad badan buu la joogay maxamuud xarbi isagoo u tallaabad sida u doono xoriyadda isaga koob buu yidhi mar labaad ladee waa kaas dee intaan soconnayba waxaa soo baxday ilbaayida iyo inta bartiyada la gelin waxaa jiray dad shicib ah dhalayar yaa halgamaysay maalinta digool yimiday soddon siis maalinta digool yimidna anu waan weynaa waan joogay waxaa dhalayarta jabuuti way israacayeen soomaali haato afar ahaato bartiyaad ma jirin barti mar dambe iyo baxday waxaa jiray club kubadaha ciyaarayay soomaali ahaan waxaa jirtay union de la jeunesse sportan club afartana waxaa ka jirtay club cafaar carabtana waxaa ka jiray club carab iyo la odhanaya iyaa jirtay digoolkaas kuwaasna dhalayar baa hayeen kubadaa ciyaarayeen sport baa ciyaarayeen halgamayeen digoolkana waxaa jiray sheekho iyo nin kale oo magacaysaan iloobsanahay soomaaliya ku jiray abnatreska meesha bambad baa taalo meel barnaam baa jirta abnatrminkan baa waxaa lagu sameeyey aqalba lagu dhisay dee meeshii ahayd meel banaan baa had xagga yaan ku urunay sportan club iyo junior dujes iyo club cafar daayarti sidaa u baxno dalagdalagtii saaniga ansambuloga tariikha kule inaan baxno doonay waxaa naga horeeyey afartii warkii waxaa naga horeeyey kuwa afartii shicibweynaha riidigo ka yimiday iyo kalasiis iyo kalasaank iyo ka yimiday xaggaas iyaa mura furay kolka ku dhowdahay maxaan kuraa samadiisa meesha xerada jandaaranka agtiisa ayaa mara lagu furay xagganba ka bilaabday wixii kuwa ansambule hor joogayna oo sacbiganaha sugayay dee waa kaasna way fureen maradii kolka la maqlay waa xagga laysku diriray dagaxyaan waxaa dee qiiqa iyo waxa yaa nagu tiran gaaladii xagganba rasaas ku dhacday dadna waa la cawiray dadna way ku dhinteen waan baxsanay taa xoriyadda bilowgeeda doondoonka kolka ahayd iyo ahayd oo ahan ka arkay intaas maalintaasna sheekho mar dambe iyo baayi waxaa laysku diray bartiiga afarta iyo bartiiga soomaalida yaa laysku diray xasan guleed maamuley bartiiga afarta soomaalida bartiiga afarta waxaa muleeyey sheekho iyo ini waa laysku diray waxaan noqonay LBI baa noqonay LBI baa ku jirnay annaga mid baa ahaa mid LBI ninka LBI ku ahaa ayaan ku jiraa isticmaarka wuxuu yidhi dadkan xoriyad waxaan ku griifnay nin kaleo bambudu kolka lagu griifay yimiday bay dhaha ninka dadkan xoriyad ma qaadi karayaan soomaali iyo afarta isma raaci karayaan arinta LBI-ga la sameeyey yaa la yidhi isma qaadi karayaan xaggan baa laysku dadka inaa waxaa la goostay isticmaarka wuxuu goostay inuu dadka isku diro afartiyo soomaalida inuu isku diro iyo u bilaabay waxaa ka bilaabay had tartidee annaqana elbaayi adu laba afar mua sankat meter ayaa naga jeegtay enigana sankat meter iyo wax isku dhexeeyay kartiaanka iyo kartidee kuwa ku jiraan baa waa kaas de habeennimadii waxaan garanayaa annagana waxaan ku dhinay eglamaco waxaa lahna kuwa meesha musiga lagu tumeya associonka musiga lagu tumeya yaan haynay yaan ku jirnay agtoodan baan galaynay habeennimada kolkaa tahay labi kowda waxaa lagu yimid brisonier dad brisonier yaa la yidhi anna sidaa u maqlay weyna waxay yimideen iyagoo urursan
البايده برسيقه البايده لا قليل لا جيرال باك ولا جيجوي دتكي مش كوردينا ولا قراي دبو بحسدين وحا قالين اكثر يعني باجيرتي الباب اني يا لجيجبي ولا قراي كوسنا ولا بحسدين واحد دنب واحد مر دنب واحد ما يسرو بلاسكي وحي ميدي جندرماري ودي كفده اصلا يا يمدي وكرتي دنب حي كرتي يعني كرتي اسكو حلين يا حقي با كدعي بلايدي خلاص حنبو وحي دي فتره دي سغا قالك كعيي سمارك نا و خن نوو برابي وحن بير حن يو كبلابي جبوت كاتين يحرد لنا مانتا إلى هنا سيدا لو وذيبا وانغني واحدا بان كلها هل دي الباي بان كل جيني سيدا هم إني با جيرتي إن بقال با جيرتي بارتياشا نينك الصباح حرد بوه هالقمي يي إني دمويني يوه هالقمي وصنساسكي أنا غانا ديليغاسيون محمد تقنيش هوماليا أكتوبر لنسا أكتوبر ديليغاسيون بارو على عيد وحان الرعاي هايد ديليغاسيون جي يدير فرع عباني شيخه الله يرحمه إلى هبة هو حتى يدير فرع حربي يو حسن سعيد نحن كورا هاي يو إحنا الراعي هاد ده تكلوب بدن يو برزان كان حلق عبوب العالم كبرزان برزان اسمه عمرنا حق بجوجي من الراعي هاد خصوصا سيد ديليغاسيون البي بردن بلا دي واكن كسون غني ولي جابوا له واحد حلقه مني عند بانداسكي عند بانداستي قلق قرا ان بدت با موضع ان قلق قرا ان او حلقمت ولي جابوا دي استعمار كد نينك سب سب او نعبا هل قلنا نينك سب سب او سمينيه لكن ان كتن الهي لان واقع حرر نسي وا ودجغنا لكن وصلنا قلنا اسمع المجلس حسن سلام هنا مدحونه يو غفور ماجيسا يو مدام لا بريزونس يو مدام لا بروبر مصر كد وان سلام يا كان يرت ما حكى لنا سلام وحا ليهي جيبوتي هورتا مغع جيبوتي كلكم مالنت لا قادين حريه ده قول قول لو ما قادين مغع قول لو قادين مغعنا قبيل ويان مغع اي قبيله جيبوتي وقبيله قرى Somali buku jirta, Arab buku jirta, Afar buku jirta, Eskas buku jirta, Sudan buku jirta, Waqabil, Warqola matay, Djibouti ni ana. Somali hatu, Arab hatu, Afar hatu, Waqolo, Qura. Ya Allah, dana yirsay, ya Allah si qaldin. Human mel ka sakat ma dana, ninko hadda humanna laba walad, laba walad. Ya Allah isku dira, reer Djibouti, dana yirsay Djibouti, Qura qura tihine, war ilahi isha. سي إلاش حرية دينا سيدا أجمين دان تطلع رفريك واد مغلسين واحد دعيو عربتو العقت هاي سي واكا دقال بوك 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 اوي مانتا ليبيا اوي عراق اوي سوريا اوي يمن اوي سوماري دا واكا يا لسكو دري ولي هقا قلت ديبوتي إيال لغو كعيني دبيش حنا الرمادة إيمانيسو إسكا قفتا دانو كجيسا جيبوتي نمو كدة دالة وقبيل وياني خبين نمدي حريتنا قادين دوزير دسوار كي ميشا هو ينقى همي كان لسو اسمي عارفة هورتيسا يلو عياري يي صدح واحد جاي صدح فرقضوض باجيرتي كعم معان إقلمعو يغنى واحيستان كسمي يي واحد إنكي نميد النمى واحدة الناس قيل لا ينكر سيه مراو نانو باسم أنك أنقلا ناس قيل لا ينكر سيه مراو إنكي نميد النمى واحدة الناس قيل لا ينكر سيه مراو دي كلمات دانا واحد لها ديني يا حسن قوليد مدنمو واحدة إنكي نميد واحدة يا لوري فرط قرى دي لا تاجو كوتا لي تامبوغي يا يا كو هسهد اسي هسا بدل نام لوغو هسي دي مين كده ميدو وا ما ميدنمو وا سومالي ان كينو وا عفر
واحدنا وعرب سدح دقلو يا اسرع هيسن كهسي ميري هيسن كاد حقا كما هيو اذا تكتي مع شركه فرت صدر يا كجنا ير من كحسس انا يا عصبت هارون داود و خوكس عصبت ونه لبنديرته كسياسه باردو كهدين لين انكينو مدنو وحدتا حجست يا الله انا شعب كجبتيو Darati bahio balala.